الله عليكم كلنتي وناكسن خيارتنا ملكستو أجوكتان كو سو دوادة موغال كان وحونا قندونا ميد مركان وكو يجدونا اللباكولان والريال مدريدي إبار يولي باكوح داكرة بلوز جلسي ويست بروم ألبيون سيدو كلا كلا مدي دعاي أيا صود دول مريدونا ميلانيلو وكوفتي يولي باكولا مكلو عدو حيش سبادنا أديان نقو عصوب تايس فلان سبسكرايب نوصار سي شير غري سحابدين اللو داقة لايق وحوكا ترجمة يا إن أدرالي كتا موغالة دان سو قد بنا سياس دراد دوحان كاعد سنينا إن مركا أدنقا عاوسي داد بادنا وقمات سنتا داوادي سيدو كلا iyo kubadda cagta Madrid maanta kulankeeda aan ku hormarno qaybta dambe ee Chelsea u dhigan doona Madrid waa ciyaartay mid ka mid ah kulamada markaasii adag koox markaasii ay Barley idhaahdo mar dhinac hadii laga fiiriyo way adagtahay dhinaca kale hadii laga fiiriyo way adka way markaasii fudaaneysa laakiin marka la eego waxa ka muhiimsanaa waxyaabaha soo idil qaabka kooxda kubadda cagta Madrid ay ku soo gashay iyo sida ay u dooneysay daqiiqadaha ugu horeeya ee ciyaarta inay disho sida ay u fircoonaayeen sida ay u rabeen marka natiijada in maslaxadooda ay uga dhigan waad garan kareysaa isagu nidaamka saddex difaac inuu ku ciyaarayo kadib markaan aragnay Barcelona oo saddex difaac ku ciyaaraysa macnaheedu saddex shan saddex sidaas ah sidoo kale Chelsea markaan aragnay qaabkaas isagu saddex afar saddex isagu ku ciyaarayo ninka la yiraahdo Tuchel Zizou waxa uu isagu qabsaday Bayernba wada shax cusub oo saddex difaac macnaheedu xidiga Ramos ma joogo Varane si lama isaguna ma uu ciyaareen laga yaabo kulanka kale in loo keedinay marka la eego kortu ayaa goosha Nacho iyo waliba ninka kale Meleto iyo Leva Mendy macnaha Mendy dambeed bidix laakiin maanta ka isagu ha difaac saddexaad ee ma ahayn xidig dambeed markaasi imma marka aad eegtid Lucas Vazquez oo isagu waa xidig dhinaca midigta booska karbaqa laakiin in badan weerarka waana wax markaasi loo baahan yahay in la eego wixii uu ka sameeyay qaybtii hore marka aad eegaysid sidoo kale Luka Modric ayaa qad ka dhaxay Casemiro isaguna wuxuu buuxinayay markaasii booskii buburiyaha isla markaana xidiga Marcelo ayaa dambeedka bidix ahaayay dhiweerarka u badnaa marka la eego Isco iyo waliba Asensio weeraryahan gadaashooda lagu daray xidiga Karim Benzema oo afka hore ah qaybta hore nadii kubadda cagta ee Bar waxay ku soo gashay 4-1 shax ah waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Madrid iyo waliba guud ahaan ciyaartuba waxay ahayd ciyaar furan ciyaar qurux badan ciyaadan ku caajisay ciyaar aysan ahayn u dhib Mendy ka qaadnaajo u wareeji Militao balse intaa ciyaar la doonayo markaasi in labaduba markaasi gool ay ku dhaliyaan waxaad arkaysa Madrid oo isku dayaysa Eibar waan joogsanaynin fursado dhowr ah labada dhinacooda abuurayaan waana waxa keenay markii aanu rahno ciyaar lagu raaxaysto ayaa laga daawan kariya marka laga hadlayo waxaad aragteen qaybii ugu horeeyay gaar ahaan 5 daqiiqo oo horeysay Madrid oo laba jeer isku dayaysa goolsha kooxda kubadda cagta iyadoo Eibar sababta midda koowaad waxay tahay xidiga la yiraahdo Karim Benzema ayaa kubad difaacida ay soo qalday isagu helay isaga iyo waliba marka golayaha ayay noqdeen laakiin golayaha ayaa marka abuuray marka wado qalad ay isla marka ninka uu kubada ku qaldayo isla markaana dhinaca ugu adag ayuu isaguna doortay marka leego waxaana isagu ka badbaadiyay golayaha saxda Karim Benzema oo laga badbaadiyay oo Dimitrovic ayaa kubada badbaadiyay waxay kadib waxaad aragteen in kubad kale uu isagu marka helay xidiga marka Asensio laakiin haddana ma uusan ka faa'iideysan isla Benzema markaasi lafsadiisa kubad kale ayuu madax ku dhaliyay laakiin haddana kama uusan faa'iideysan Asensio ayaa yimid waxa uu isagu dhaliyay kubad haddana kama faa'iideysan waxyaabaha aan ku sheegayo kaliya qaybtii hore bilowgeeda ayaan ka hadlayaa waana wax markaasi in la eego mudan isla markaana Madrid sidee u doonaysa daqiiqadaha ugu horeeya goolkooda inay dhaliyaan in mushkilada aysan la kulmin inaysan dhibaatoon in badan waa hadafka kooxda kubadda cagta Madrid qaybtii hore waayo waxay ogtahay kulankan marka aad kuftid in ay dhibaatoon doonto kulan kale sababtoo ah natiijo kulan weyn markaad ciyaareysa kulanka ka horeeya kooxaha yaryarka ood u baahan tahay natiijo wanaagsan waana wax markaa loo xisaabinayo Zinedine Zidane marka la eego qaybtii hore nadiga kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid ay mudnayd wixii iyadu ay ka heshay goolka koowaad wuxuu yimid kadib markii kooxda ay soo rafaaday saddex gool ugu yaraan markii ay kooxda heli karaysay laba ka mid ah dhaliyeen offside loo diiday waxay ahayd mid halis geli kari lahayd haddii aysan dhalinayn qaybtii hore waxaad arkaysan xidiga Modric doorkii uu ku lahaa markaasi qadka dhexe iyo waliba isku xirka weerarka cajiib waa xitaa mararka qaarkii kooxda kubadda cagta Eibar waxay lahayd geesinimo fiiri daqiiqadii 2-3 waxaad arkaysaa marka dib ugu noqotid muuqaalka in nadiga kubadda cagta Madrid ay ku dhibtoonaysay in kubadda ay dhisaan sababtoo ah 4 ilaa 5 xidig ayaad ku arkaysaa goosha kooxda kubadda cagta Madrid oo kala dagaalamaya build up-ka inay sameeyaan kortu oo isagu aan u baasi karin xidiga Mendy aan u baasi karin Militao Nacho intuba aan lahayn awood marka kubadda ay ku haystaan waana waxa keenay Modric isagu inuu ku soo noqdo isla markaana u yimaado xidiga kortu agtiisa uu kubadda markaasi u bixiyo ama marka qaarkii Casemiro sidoo kale qaybta hore kooxda kubadda cagta Madrid waxaan
aragnay bandhigii u qalmeen waliba xitaa gool iyagu ay doonayeen waana ay heleen marka la fiiriyo kadib markii Asensio waliba xitaa Casemiro ayaa kubadda joojiyay qiimaha xidig burburiyay marka lagu leeyahay sida markuu kubadda joojiyay kadib isaga ayaa loo turay hal taabasho ayuu ku dilay markaasii difaaca wuxuuna ka yeelay muwaajaha hal iyo hal isagu inuu abuuro golayaasha quruxbada ee kubaddaasi markaa u dhameystiray Asensio waxa uu ahaa mid markaa cajiib ah marka lagu qaybtii hore aad buu ficnaa Vasquez ma hilmaami karaysid dhinaca markaasi midigta wixii uu ka sameynayay dambeedka midig maxaa yeelay weerarka in badan ayuu isagu qusayay maxaa yeelay weerar maanta aad buu fiicnaa marka laago sidaasi markaas daraadeed shaxda difaaca ee kooxda kubadda cagta malaka la timid waxay ahayd mid lagu ammaanayo mid ay ku dadaaleen mid markaa kooxda ay doonaysay in natiijo wanaagsan iyadoo ay ku samayso qaybtii hore nucma maslaxadooda ay ahayd qaybtii dambe waan ka hadli doonaa laakiin marka laego dhinaca midigta uu joogo xidiga Vasquez iyo Marcelo weerarka wuxuu ka sameeyay Marcelo waan ognahay weerarka inuu ku fiican yahay difaaciyana uu dhibaatoonayo sidaas daraaddeed Vasquez waxaanu aragnay shaxdan ma laga maarmi doono sababtoo ah weerarka aad buu markaa ugu fiican yahay waxaanu aragnay markaa in bandhig cajiib uu sameeyay weliba xitaa fursado dhowr ah ayuu isagu abuuray goolka xitaa markaa lagu dhaliyay Asensio laga diiday ciribta ahayd isaga ayaa dhinaciisa u ka yimid fursado kale ayuu markaasi xitaa ku lug lahaa marka laego qaybtii dambe nadiga kubadda cagta malaki maxay samaysay tii dambe ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Madrid waxay ahayd mid aan sahlanayn marka la eego gaar ahaan bilowgii qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee Bar waxay awoodeedu wax walba u sameysay markaasi in iyagu natiijada ay ku soo noqdaan waxaanu aragnay weerar xoogan iyagu ay sameynayaan xitaa waqti nadiga kubadda cagta Madrid gool laga dhalin lahaa waxay yimid goolhaye Courtois isla markaana goolhayaasha waaweyn waqtiyadaas oo kale ayaa u baahan tahay waa lagu imanayaa gooshaada marka la rabo in la dhaliyo waxa uu noqonayaa derbi adag oo goosha ku taagan sidaas daraaddeed marka lagu leeyahay goolhaye weyn waa inaad haysataa waaxidiga marka Courtois oo kale waxa uu badbaadiyay fursad cajiib intaa wixii ka dambeeyay maslaxada kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay markaas iyagu xoolba yimaadeen waxaanu aragnay bedeladii la sameeyay isla markaana xidiga Cruz ayaa la soo geliyay waana wax u fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid isla markaana farin u diraysa cid kasta toddobaadkan ka hortagi doonta iyo waliba kuwa kale iman doona maanigu waa ii soo laabteen xidigahaygu Cruz boqor ka dhisida kubadana anigu waa ii soo laabtay okay marka la leeyahay sidoo kale Vinicius baa bedel markaa lagu soo geliyay isaguna wuxuu lahaa caawintii ugu horreysay isaga inuu wax caawiyo inuu dhaliyo waxa u fudud marka la eego inuu caawiyo waxaad garan karaysaa kubaddii isaga iyo waliba goolayaa uu helay waxaa ka fudud isagu inuu caawiyo kubad kale buu soo dhigay madax ayaa xidiga Benzema ku dhuftay Benzema wuxuu sidaas ku dhalinayaa goolkiisii markaas isagu lixaad afartiisii kulan markaa isagu ciyaaray waliba xitaa waxaa garoonka gudihiisa lagu abaalmariyay isla markaana lagu siiyay abaalmarinta laacibka ugu fiican bisha March isagu ku guuleystay marka la eego Madrid wixii ay u baahnayd way heshay macnaha waxay tahay guushan way u baahnayd sababtoo ah waxay geli doontaa kulan adag oo aan sahlanayn okay guushaasi kadib Ramos ayaa dugtiin markaa isaguna ku maqnaa waana macnawi ahaan mid kooxda kubadda cagta ee Madrid u saameyn lahayd laakiin way ku guuleystay markaa in iyadu ay dhaafto isla markaa nadiga kubadda cagta Asensio doorkiisa weerarka ma hilmaami karaysa ilaa maanta la siiyay boqorkii ciyaarta isla markaana garoonka malaacibkii ugu fiicnaa farta laga saaray ha ka tegin booska uu ka ciyaaray weliba ma ahayn booski garabka uu ku ciyaari jiray dhaqdhaqaaqiisu markaa soo noqoshadiisu weliba bokiska sida u galayo markasta sida usoo dhaqaaqayo mar walba weeriyahanka sida uu dhow yahay wax walba waxay ahaayeen kuwa markaasi booska mustaqbalka wax badan uu ka samayn karo kuwa muujinaysa sidoo kale Vasquez maanta ciyaar dhaaftay buu ciyaaray marka la eego garabka midigta isagu ka ciyaaray weeraradii fursadaha halistaha uu isagu abuurana waxa lagu ammaanay wiilkaasi sidoo kale Marcelo weerarka kama shakin karayn mar walba ayaanu aragnaa laakiin nadiga kubadda cagta Madrid xidigeeda aysan marna ka maarmi karaynin wiilka Modric waxaanu arkay nadiga kubadda cagta Real Madrid cajiib inuu yahay xidiga ninka booski dhisida kubadda isaga wuxuu ahaa mid cajiib ahaa sababtoo ah ninka Ramos noo maqnaa sidoo kale Cruz noo maqnaa laba xidigoo markaasi build up-ka aad ugu fiican laakiin xidiga cajiibka ee Modric ayaa isagu markaa yimid xaadirna ahaa markay kooxda u baahan tahay isaga ayuu ahaa markaa kuwa taagnaa midka taagnaa isla markaana derbiga waa kooxda hambal iyo kooxda kubadda cagta malaki Madrid way guuleystay guul ay u baahnayd ayay guuleystay waliba xitaa wayna u qalantay marka la fiiriyo guushan sababtoo ah kooxda kubadda cagta Ibar waxay lahayd fursado waa sax laakiin nucma waxay ahayd koox isku dhexyaacsan oo weerartamaysa in ka badan intay difaacanaysay ma aha in koox waaqacay ama waaqacay uu ciyaaraysa ama sida inay ogaato duruufteeda marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid koox ka xoog badan xidigeedu kaga tayo badan yihiin kooxaad u baahan tahay in si wanaagsan u difaacato isla markaana marna ma ahayn in qaabkaasi u ciyaarto ciyaarta ay furto hambal iyo kooxda kubadda cagta mabalaki Madridna si wanaagsan bay u ciyaartay marka laga hadlayo waxyaaba badan baa laga arkay marka la eego kulamadii kale Benzema abaalmarintii waa la siiyey naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxa ku dhacay aad aragto waad yaabaysaa kulamadii dhacay ayaan eegi doonaa Hoffenheim iyo waliba Osburg waa markaa laba gool ku adkaatay wadugtiin nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Dortmundna
waa la garacay garoonkeeda baa lagu garacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund City baa la ciyaaray dhigta lagu dhuftey Hummels baa gool u dhaliyay iyaguna dhigta lagu dhuftey laba gool iyo gool ayaa lagu garacay Andre Silva waa iska kacsiyay Andre Silva gar Andre Silva waa kacsiyay Bayern sidoo kale Milan barbarre baa lagu celiyay macnaheedu waxay tahay Inter Milan horyaalkan waa tagay waa iska soo dhamaaday horyaalkan horyaalkan Juventus wuxuu leeyahayba Inter waa qaaday horyaalka marka leego Juventus horyaalkeeda waa socdaa marka leego Monaco 4 bay dhiibtay ka waran nadii kubadda cagta ay liilina golbi ku leedaa markaas iyaduna nadii kubadda cagta PSG laakiin wali ciyaarta waa faanole fara kama qodna marka leego Dortmund waa la garacay hadaba Chelsea ayaan eegi doonaa marka leego Blues Chelsea waxaad ku dabaqaysaa hal arin oo maahma carbeed baa waxay leedahay almasaaibu la taati furada mar quraay wax walba isugu imanayaan shax u bedelay wali waxa taa xidigo dhowr fursad la siiyay laakiin maanta waxaan arkaynaa xidigo markaasi ugu fursad heli jirin hadii ay heleen waxaan dhici jirinayaa dhacay macnaha waxay tahay Thiago Silva Bariham oo san ciyaarin xidiga korto Zuma isagu wuxuu aamid si kala fursad aan u helin waqtiyadii ugu dambeeyay laakiin haddana fursadoodu kama aysan faa'iideysan kaliya eedaas ima yeelanayaan laakiin nidaamka guud ee kooxda kubadda cagta Blue Jersey ayaa maanta la eedeynayaa marka la eego natiijo markaasi aan ka turjumaynin marka koox weyn oo marka Blue Jersey koox weyn oo waqtiyadii ugu dambeeyay si wanaagsan u ciyaartay koox weyn aan la aamani karin marka la eego maxaa yeelay waxaad aragteen kooxdu inay ahayd markaasi koox aad u liidatay marka la eego difaaciyan weerar ahaan maxaa yeelay difaaciyan kuma aysan guuleysan kooxdu kubada dhowray ayagu heleen inay difaacaan kooxdu kubada cagta ee Blues kuma aysan guuleysan weerar ahaan inay marka ciyaarta dilaan isla markaana goolkood markay lahaayeen in kubada kale ay dhaliyaan waana marka mid kale lagu eedeenayo laakiin inta aan eeda ii gelin aan u eegno nadiga kubada cagta Blues Chelsea xidigee maanta uu ciyaarayay Mendy ayaa gool shaha korto Zuma iyo waliba ninka kale ee marka Silva lagu daray isbal Kuwait ayaa waxaan kuwa gadaal joogay marka Alonso Ruiz James labada garbo dambeedada ah ima Jorginho Kovacic waxaan kuwa qad ka dhaxay waan ognahay in gool isagu inuusan ciyaareynin Pulisic iyo Hakim Ziyech waxay ahaayeen kuwa weerarka ciyaarayay afka horena Timo Werner marka la eego gool uu isagu dhaliyay waqtigii ugu horeeyayba xidiga Christian Pulisic iyo kooxda kubadda cagta Blues iyadu heshay laakiin goolkaasi ma noqon mid ay calfatay kooxda kubadda cagta iyadu marka Blues Chelsea sababtoo ah Blues maanta qaabkii uu ciyaartay ma dhigi karaysid koox weyn oo Blues ayaa ciyaartay maxay yeelay in laga badiyo waa suuragal in laga adkaado wax dhici karaya laakiin waa wax iska dabiici ah xitaa markaas in laba gool lagaaga badiyo laakiin in shan gool laga dhaliyo waliba xitaa kooxda kubadda cagta ee marka iyadu West Brom saas ay ku yeesho waxay ku tusinaysaa mushkiladda inay jirto in daciiftinimo ay jirto difaaciyan ay dhibaatoonayaan sababta waqtigii ugu dambeeyay ma ahayn waxa loo aqbali karin xitaa marka la eego in Jels inta gool laga dhaliyo waxa lagu bartay nidaam difaac adag laakiin markii ugu horeysay waxaan arkaynaa qaladaad mushkiladda hadal uu jeediyay ninka la yiraahdo Thomas Tuchel ayaa waxa uu ahaa waxaa jiray qaladaad anagu aan galnay isla markaana la ku ciqaabay ma arkin buu yiri aniga Thiago Silva casaanka sida lagu siiyay laakiin haddana waxaa jirtay fursado dhowr oo aan helnay oo aan ka faa'iideysan iyo waliba qaladaad aan galnay oo na la ku ciqaabay sidaas daradeed lafteena ayaan eedeynaa buu isagu sidaas ku soo koobay hadalkiisa macnaha markii ugu horeysay ayaan arkaynaa manduumada kooxda kubadda cagta ee marka Chelsea oo mushkilada difaacyada ka soo koow waxay ahaayeen kooxdu kuwa qalqalayay marka aad eegtid qaabka uu maamulo ciyaarta maxumayn oo kooxdu waxay ahayd maamulkeeda ciyaarta mid aad u fiicneyd marka la eego sidoo kale fursado dhowr buu helay markaas siiyay xidigaha laakiin marna ma jirin isfaham xidigaha difaacyada waliba kuwa kale ee kooxda kubadda cagta Blue Jersey sidoo kale waxaad arkayseen in aad ay u liitay marka la eego mushkiladda difaacyadan ay sabab bay waayeen xidigaha difaaca qaybta dambe waana sabab ay u yeelanayaan natiijadan ciyaar markaasi aan marna la dhigi karin nadii kubadda cagta West Brom Albion waa la hilmaamaya sababtoo ah way la tacaamuleen marka la eego duruuf kasta iyagu ay kooxda kubadda cagta Blue Jersey ay ka heleen maxaa yeelay si wanaagsan oo munaasib ah ayay markaasi xitaa uga faa'iideysteen asluubtoodu nidaamka kooxda kubadda cagta ee Blue Jersey ay kula ciyaareen ee 4-4-1 markaasi waxay ahaayeen ee marka 4-5-1 ama 5-4-1 marka qaar ayay ahaayeen kuwa ku ciyaarayay isla markaana ku ciqaabay kooxda kubadda cagta ee Blue Jersey fursadihii ay heleen ay ka faa'iideysteen waliba shan gool waxay ahayd ciyaar cajiiba waliba xitaa Sami Allardyce rikoor kale ayuu soo gelayaa macnaha waxay tahay ninkan waa Ingiriis saddex kooxood oo kala duwan ayuu Chelsea garoonkooda ugu imanaya ayuu markaas isagu garaacayaa Wimbledon ayuu hore markaas ayaa u sameeyay laakiin isagu Bolton buu ku sameeyay Crystal Palace buu ku sameeyay laakiin maantana wuxuu ku sameeyay kooxda kubadda cagta West Brom Albion marka la eego ima nadiga kubadda cagta ay markaa Chelsea casaankii la siiyay 29 daqiiqo wuxuu noqonayaa mid ka mid ah ugu degdegsiimaha badnaa ee Blues la siiyay kii ugu horeeyay waqtigaas oo kale yimaada waqti ka yar kii yimid wuxuu ahaa kii ka hel u qaatay 14 daqiiqo
Burnley kulankii markay la ciyaarayeen waqtiga waa la xusto wixii ku dhacay Agosto 2017kii waciyaartii saddexda lagu xaqayay Blues ku darso Thiago Silva 36,193 cisho iyo isoo ku noqonaya laacibkii ugu daada weynaa ee Chelsea casaan la siiyo isagoo dhaafaya ninka John Terry oo isagu markaas andalan ku qaatay 2016kii marka la eego nadii kubadda cagta ee Blue Chelsea oo shabaqeeda aan gool laga dhalin 674 daqiiqo maanta waxay aan ku aad u liitay difaaciyan waxaan aragnay Tuchel in maanta shan gool isagu lagu shubay waxay ahayd wax waaliya marka la eego laakiin wuxuu qalmeen kooxda kubadda cagta ee Spurs Melbourne sababtoo ah daciif bay ahayn Chelsea ma ahayn kuwa xoogana aad bayna u liitay marka la eego sababtoo ah nadii kubadda cagta ee Chelsea 8 gool baa laga dhaliyay oo kooxdan ay ka dhalinaysaa 3 hore baa lagu dhaliyay 3 baa ku soo dhabatay ciyaartii hore 5 tan baa loo dhibay 2 lagu xiliyareedkan 8 gool baa laga dhaliyay oo kooxdan kaliyad iyadoo ay ka dhalisay marka la eego Fiiri Sami Aladdin wuxuu noqonayaa tobarihii ugu horeeyay Ingiriiska ee hore iyo gadaalba u garaaca waliba xitaa marka 3 naadi kala duwan isagu marka u garaaca naadiga Bolton Crystal Palace iyo waliba hadda uu wado West Brom ninka leeyda Callum Robinson laacibkii ugu horeeyay Ingiriiska ee 2 jeer ka dhaliyay isagu marka laacibkii ugu horeeyay macnaha taariikhda horyaalka Ingiriiska ee koox Chelsea inta qabsada ee ka dhaliya marka gurigaana 2 gool kaga dhaliya kaana kaga dhaliya marka la eego waxay ahayd mid cajiiba taariikhna markaas ka galeysa nadigii ugu horeeyay ee heerka markaas iyadoo kasoo dalacay seeri marka championshipka ka timaada waliba xitaa nadiga kubadda cagta Blue Chelsea 3 gool iyo ka badan gurigeeda kaga dhalisa 4 gool hore waxa uga dhalisay nadiga Wimbledon nadigaas oo Stamford Bridge 86 iyadoo gool ugu xaqay rekoor kale oo muruga ah ayaa markaasi loo shidaya Blues waxay ahayd mid aad u liidatay mid qabciyeed aan wanaagsan iyagu soo bandhigin waliba xitaa aan lagu amaani karin kooxda kubadda cagta Blue Chelsea marka waxaan dhigi karnaa Blues waxay ahayd mid meel mudnayn maanta ciyaartan iskeel maanto laakiin difaaciyo markaasi aan mudnayn markaasi iyagu ayaa u ciyaarayay qabciyeedkooduna maaha kuwa lagu amaani karayo سلام الله عليكم